wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka galmudug isteenna waxaa kulan looga arrinsanayo qaabkii loo soo dhisi lahaa golaha deegaanka ee magaalada caabudwaaq ay ugu qabteen magaaladaasi qaar ka mida waxgaradka ku nool deegaanadaasi sida warbixinta warka uu nagu faahfaahinayo wariyaheenna saciid cabdi maxamed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda goboleedka galmudug mudane maxamed xayuur nuur oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka galmudug ayaa ka qayb galay degmada caabudwaaq ee waqooyi gobolka galgaduud kulan iskugu jiro wacyigelinta iyo u diyaargarowga dhismaha golaha deegaanka degmada caabudwaaq guddoomiyaha degmada caabudwaaq mudane mahad cumar oo daaha furay kulanka ayaa ka hadlay ujeeddada laga leeyahay dhismaha golaha deegaanka waxauna ku soo dhoweeyey ugaas axmed barre cali oo isaguna goobta ka hadlay waxaanu leenahay annagoo ah hadda maamulkii matalayay bulshada deegaanku matalayay waxaanu soo dhoweynaynaa nidaam annaga kan hoggaanka kan ay ka fiican u yimaado si deegaanka iyo dalku horumar u gaaro waxaanu rabnaa marka in annagu u talisulayna in bulshadu ay horumarto oo deegaanku heerka uu joogo heer ka fiican tago inay bulshadu nala garato marka waxaan leeyahay walaalayaalo waxa inoo hagaagsan iyo waxa inoo fiican mustaqbalkeenna aynu si dhammaystiran uga farabuuxsanno sida uu yahana aan u qaadanno lagu soo dhoweynaya kolley ugaaska ugaas axmed ugaas axmed kusoo dhawow waxaan soo dhoweynaynaa daafurka uu samaynta maamul samaynta caabudwaaq daafurkeeda iyo maamul samaynteeda haddii aanu nahay deegaanka caabudwaaq waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo waana wixii aanu doonaynay ama aanu u baahnayn xubno ka kala socday xaafadaha kala duwan ee degmada aqoon-yahano iyo golaha guurtiga ee qaybta ka ahaa kulanka looga tashanayo dhismaha golaha deegaanka degmada caabudwaaqa ayaa su-aalo ku aadan habdhiska golaha deegaanka waxaa lagu weydiiyey mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda goboleedka galmudug qaabka dhismeedka sida u yahay oo shuruucduna tilmaamayso ama lixdankii ha ahaato kacaan oran maayo kacaanku nomination buu ahaa directory buu ahaa isagaa suba magacaabi jiray lagama daba hadli jirin in marka dadka loo wacyigeliyo marka hore shirarka la badiyo la iska dhaadhiciyo baa loo baahan yahay golaha deegaanka wuxuu leeyahay tirsi wuxuu leeyahay dableeshi tirsi waxa weeye sagaal iyo toban waa noqdaa toddoba iyo toban waa noqdaa labaatan waa noqdaa labaatan iyo toddoba iyo labaatan iyo sagaal waa noqdaa waxaan rabnaa degmadaanu ma la eka dadka sida budlayna kale garow oo kale weeye inta aan leenahay inaan su-aalo oo boblasheenka yagu dhan yahay hadduu yar yahay waxaan qabnaa sida garow oo kale in sagaal labaatan sideed labaatan naga siiyo doctor yaasin kusoo dhawey lataliyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose mudan yaasin cabdi jaamac ayaa jawaaba ka bixiyey su-aalaha ay qabaan bulshadii kulanka ka qayb gashay golaha deegaanka marka waa dad xibno ku imaaday doorasho waa dad ay degmadaanu anta isa soo sharaxeen ay sanduuq ugu codaysay oo doorasho dadweyne ku ima doorasho dadweyne ku imaaday labo ay degmadan ula xisaabtamayso hadday wax khaldaan iyo hadday wax saxdaanba ay kula xisaabtamayso wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose mudane maxamed xayir nuur oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay dhismaha golaha deegaanku ay ka horeyso wacyigelinta iyo fahansiinta bulshada muhiimiyadda ay leeyihiin golaha deegaanku golaha deegaanka waa baarlamaankii degmadan ay lahaan lahayd oo ka shaqayn lahaa guddoomiyuhu iyaduu ka soo dhexbaxayaa ku-xigeenku asagoo ka soo dhexbaxayaa iyada ayaa iska dooran doonta waxaa loo baahan yahay marka in arrintaas laga farabuuxsado say tahayna looga farabuuxsado hadda arrinta aan daha furanno waa ayadii laakiin waxaa ka horeeya arrinta maantao dhan laga hadlahayo oo wacyigelinta ah oo in la fahmo ah arrinta siciid cabdi maxamed wararka tv ga caalamiga ee kalsan caabudwaaq